madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirka madaxeedka 32aad ee midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xasiloonida geeska Afrika iyo tan Soomaaliya. And long lasting peace to ensure that member states sovereignty and territorial integrity are respected by other members which seek to illegally and forcibly annex part of their territory, and also encourage separatism and secessionism in the continent, which is madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonaysay biyaha Soomaaliya. Waxa uu yiri Itoobiya waxay heshiis is-afgarad ah oo sharci darro ah ay la gaartay mid ka mid ah gobollada dalka iyadoo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya kala jareysa. Tani waa bilowga xasilooni darro ee saameysa geeska Afrika. Tani waxa ay dhacaysaa xilli Soomaaliya ay qaaday dhabaha guusha, iyadoona inta badan ay Soomaaliya qaaday tallaabooyin ay kula dagaalamayso argagixisada caqabadaha ku ah xasiloonida geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Ma doonayno in aan dib u weecino hadafkeena, isla markaana aan ku mashquulno waxaan muhiim ahayn iyo khilaaf abuuri kara in dad daris ah aynu khilaaf xoogan una dhexmaro. African states is not respected and strictly adhered. Sidaas daraadeed, tani waa mas'uuliyad buuxda oo ay leeyihiin midowga Afrika, taasi oo laga rabo inay cadeeyaan mowqifkooda ku aadan xadgudubka Itoobiya, horeyna aysan sheegin mowqifkeena ku aadan arintani. Tani kuma ahan xadgudub Soomaaliya kaliya, sidoo kale waxay xadgudub ku tahay sharciyada u degsan midowga Afrika iyo caalamka. This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent and the globe at large. We are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor. Therefore, it is the full responsibility of the African Union to stand clear stance on this issue. We Somalia, we are here in front of this great August summit. Our country is threatened by the annexation of a part of it. It's not only the violation of the sovereignty and territorial integrity, it is the violation of African Union principle. هذا الكلام يوم مدحوينه جمهوريه فدرالك الصومالي حاسن شيخ محمود كجيدي شر مدحيت كميدوغا افريكا كاسو كسوناي مغالده ديسبي عاصمه دوودن كيتوبيا wiil kaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega